waxa tiri war salaam aleekum wa aleekum salaam si fiican yahay waan ku arkaa in inuu xiga dhimin madarta may anuu ina taasanay saasanay diicriyamada saanay nooca saanay de dadkuna way jecelaan inta in ka badan inuu kuma mariyo wax ka qariyo oo aan hadhow toolay ma karana saay adigana muraalkaagu oo si kara noqdeen diiday sheekadani waa sheeko runtii qisaa oo ka dhacday baraha bulshada marka inaan baa sheekadani la wadaagay inaan baa iska barteen baraha bulshada gaar ahaan waxa iska barteen facebook kadibna lambarkeeda bay siisay inaan kaasi inantaasi muddo badan oo ka badan 2 sanoood oo xidhiidheen isku magaalay joogeen haddana inay la kulanto markastuu go'aansadeen inay kulmaan iyadaa dhicaysay way ka gabsanaysay profile-ka waxa soo dhigatay sawir qurux badan oo shidan oo waateenta badan ee bulshadeenu sawir badan ba isticmaalaano qof baa laga yaabaa inuu qofka walaalkii ama qof kale sawirka soo qaato isticmaalo inankana sawirkan buu ku qancay laakiin xog baa soo ka dambaysaa isagu inantan buu haystaa sawirkan inay leedahay u saaran qurux badan laakiin xogta ka dambaysaa mooga muddo markii baraha bulshada ka wada xiriireen ayaa waxa inanka dhowr jir u gaansay la kulmo laakiin inantu way ka diiday oo way ka meereysatay waxa dhacday in adigu jacayl kalgacayl sawir la isku diro waqti badan oo ay lagu wada qaato khadka habeen habeenad kamid wuxuu go'aansaday in inantii hadaan kulmi karinba ay u deedurin iska bedayo ay kala hawl yaraystaan waxa dhacday in way sasabtay oo dumarku kala duwayno shee waan maqanahay oo aan imaado oo waxaan ku maqanay wadan kale oo waxaaba isku sheekaysaa kadibna aduu sheekadoodii saamiyay way soo jiidantay waxa dhacday in inantan show in beelada de ilaahay baad qadare intaas oo ay inantu wacuriyamid oo qaar ka dambe inta lagu intaas kuma yeelanba iyana waxay ka gaabsanaysaa qofkan ay isbarteen ay wada sheekaysteen in hadhow hadii inteedu ay soo baxday inay sida ku weydo oo de kalgacayl iyo xiise iyo wax badan baa dhexmaray in way soo waxay sheekadii soo jiitantay maalintii dambe ayuu la hadlay ku dhig waxa rabaa caawa inaan kulanay lobeylo inantii de muddo badan bay ka meereysanaysay waayay bay ku tiri way ka ogolaatay waxa ku tiri guriga halkaa kaale kaabada milheeblayo soo fariiso weeba gurigoodii oo ku guriga laba kaabadood leh oo midna laba fardoodo dukaan oo kareeyay midna aqalka caadiga ah ka dukaanka oo kala bay ku tiri qolkii kaabada soo fariiso kaabadii buu soo fariistay inantina kaabadii ayaa la sii fariisiyo deeyadoo jama oo kaabadii fadhida albaabkuna iska furay halkii bay muddo sheeko ku wada qaateen oo inantu inaan iska qurux badan oo qadar leh ku yimid ahayd waxaa markay wada sheekaysteen inuu wajigeedii arkay oo kalgacaylkeedii iyo qosolkii iyo wasnadeen ku markaa koobada la kulmaan inta badan dadku ay soo ruriyaan oo de dhinac buu iska yar fadhiistay markuu sheekadii dhameysteena uu iska tagay halkii bay muddo ka wada xiriireen ay muddo ka wada sheekaysanayeen oo dad saarkay oo isku kalgacaylo iyadiina tiha inteena laakiin ma tusina de waa la qariyo waa sheeko laga sii shaqeeyo de magrasa la sii habiye bay noqoto maalin walba kamid waqtiyadii iidda la soo gaadhay wada dalxiis baan rabnaa inaan baxno ilaahay qofka wax weyn cadaab inta la soo baxo dalxiis baan baxnaa meel heblaayo ilantu markasta oo isku day inuu si u soo dhaweeyaba way yara fogaataa asagu laakiin uu arkay iyadoo fadhidu arkay de hawleeda kale muu qiimeynin oo de markuu goorayso ay kulmaan baheen marka qofte meel fadhiyo kaabad fadhiyo buu yimid oo iskala sheekaysanay waxa dhacday habeen habeen kaba tirni waxaan rabaa inaan xaqiiqda ku sheego wax badan baan kaa qarnaya horta maygu qanacsantay haa meega heshahaa aan isku nimaadno isla kaabadii iyo gurigii iyo bartiiba kula ballamiso ugu yimid waxay tiri warka laabta ka saar waxay tiri war salaamu calaykum wa calaykum salaam si fiican yahay waan ku arkaa inuu xiga dhimin madarta may anugu inantaa saanay saasaanay diicriyamada saanay nooca saanay de dadkuna way jeclaadaan inta in ka badan inuu kuma mariyo wax ka qariyo oo aan hadhow toolay ma karana saay adigana muraalkaagu oo si kala noqdeen diiday inana maygu gashay miso maya tii inaan ragtar ku cadaatay oo wuxuu filayay inay meeshii ka waayay tii haa iyo maya iyo higaad iyo kalgacayl iyo qosol iyo farxad iyo naxdin wixii uu soo raaciyay wixii uu soo raaciyo haa iyo hadalkii daa uu ka laba markii oo sidaa uga tagay buu dhasho dhowr cisho telefoon ka yara qaban waayo way dareentay deyn oo magranaysa in xaaladiisu beddeshay xaaladii hore ahaa haa
tibeto sheekadaasi halkaas ay iyadu ku soo baxayso telefoonka kama qaban whatsapp kii hawsheed iska wada formaay iska wada dhigay ee blog booda saaray sheekadaas isku sheekad dhacday oo jirta oo inankaasi ku dhacday oo waliba kaga dhacday social media markaas sheekada markuu ila wadaagay aniguna waxaan dib balgoasi qiiradeed in bulshada la wadaagno